وسير كارمها جودها سومالي لان احنا قدومي كوحيان كواد حسبي كل مية ويهليان مسؤولين تحسبي هذا معارض كسومالي لان اي الشعب كسومالي لان قبها غيني الى ليان نبت قلي هذا سلمر كان الى شغيان عدمان نبت قلي هذا سومالي لان هل كان وحن ساكا كوشو قناسة دحدي حسبي قران ما حن مشالته اسلا ساحد القادني او اسلا قاميني انا نمان تور صحافتات كن قبرنا سببتا نو قبرنا نانا اي نقطة in ololihii doorashadu uu dhamaaday in barito bisha 23 tahay 6da subaxnimo loo dareerayo goobii codbixinta inay lagama maarmaan tahay saddexda xisbi qaran musharaxiinta saddexda xisbi qaran ka tirsocotaan ee commission labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Soomaaliland in doorashada inuu aad iyo aad nabadgelyadeeda u ilaalino inaanu dad isku wadana isjecel bisil doorashooyin fara badan soo galay inaga muuqato in maanta waxaa inoo yimi dad fara badan dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan waxaa inoo yimi saaxiibo Soomaaliland waxay inoo yimid rag madaxweynayaal hore ahaan jiray dadka faraha badan le maanta inoo yimid Soomaaliland way qiimeynayaan kulmiye qiimeyn maayaan oo cid qiimeyn maayaan wadani qiimeyn maayaan laakiin qaranka Soomaaliland bay qiimeynayaan waxaan u baahanahay marka maanta ayaa ugu dambeysa wax dhaqdhaqaaq soconaya gaadiidku mid dowladeed iyo mid xisbi iyo mid musharax 12 ka caawi istaagaya gaadiidka qura ee barita dhaqdhaqaaqa ayaa waxa weeye waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku kuwii xisbiyada siiyeen kuwii maxaanku raaday goob joogayaasha siiyeen iyo kuwii hay'adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyeen waxaa ka mid ah maxaanku raaday wasaaradda caafimaadka oo kale aan balansyadu way dhaqaaqayaan biyaha oo kale way dhaqaaqayaan shirkadaha telefoonada waa la siinayaa adigu cidii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqayaan emergency-ga waxaa lagala soo xiriirayaa nambarka booliska la yiraahdo 999 ayaa lagala soo xiriirayaa saddexdan nin gobol wal oo dalka aba way ka shaqeynaya meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan hadii uu ciidan qaran joogo ciidanka qaranka kala xidhiidhayaan hadii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan hadii uu ciidanka ilaalada xeebaha uu joogo kaasay maxaan ku dhahdaayay ayay la xidhiidhayaan dadweynaha waxa loo ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan fiira gaara nabadgelyada u yeeshaan barita dadkoo dhan wada biliis baynu nahay waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaa 99 waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdaa waanaanu gelinaynaa TV inta telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa haddii maxaanku dhahdaa loo baahdo dadweynaha xisbiyada iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee somte 22 12 12 iyo telefoonka kale ee maxaanku dhahdaa telesom 9 9 9 9 1 1 9 ayaa lala soo xidhiidhayaa waxaa kaloo lala soo xiriirayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahdaa lala soo xiriirayaa xisbiyaduna way haystaan Cabdiraxmaan oo nusinay Faisal oo nusinay goboladana way yaalaan arinta marka waxaanu doonaynaa maanta waa layna qiimeynayaa adduunyadii oo dhan waa inoo timi waxaanu doonaynaa doorashadani inay ina gaarsiiso marxalad bulshada caalamka aynu kula xisaabtano in aynu maxaanku dhahdaayay itiraafkeenni ay inoo noqoto salaankii u dambeeyay aynu raacaynay
sida laajlagaad waxaan u baahanahay inaynu aad iyo aad u ilaalino nidaamka doorashada xisbiyada waxaan ka codsanaynaa taageerayaashooda musharaxiinta xisbiyada ka sharxan kulmiye wadani u cid inay xeerka doorashooyinka ku dhaqmaan berita in ay ilaaliyaan iyo ayaamaha ka dambeeya goobo la tirinayo codadkaba inay nidaamka ilaaliyaan musharaxiintu waa dadka doonayay inay maxaanku dhahdaayay ku soo baxaan hoggaanka dalka ee golaha maxaanku dhahdaay wakiilada iyo golaha maxaan oo golahii wakiilada waa sharci dejintii iyo golayaasha dowladaha hoose bacdama ay mas-uuliyadda isu soo sharaxeen deganaanshihii iyo mas-uuliyaddii inay maxaanku dhahdaay ku dhaqmaan xisbiyaduna inay maxaanku dhahdaayay oon ballan qaadayna inaanu ku waanino xisbiga kulmiya wuu ballan qaadayaa inaan tallaabo uu ka qaado musharaxi kasta ee lagu helo inuu arrimaha maxaanku dhahdaaye si khaldan u isticmaalayo xisbiyada aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa ugu bogaadinayaa hoggaankooda labada guddoomiye iyo hoggaanka kale cabdilqaadir jirda isaguna iminka nagu soo biiray sida afgarashada leh ee wadaninimada ah ee muddadii iminka arrintan doorashada joogtay arrimahan ay u wada xalilayeenna waan aad iyo aad baan ugu hambaa maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaan star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoontkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoontkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group